shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta maxkamadaha qaaradda Afrika ayaa ka soconaya magaalada Khartoum ee xarunta dalkaasi Suudaan iyadoo dalkeena Soomaaliyana uu uga qayb galaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Yuusuf Maxamed Macallin ayaa warkan inoo faahfaahinaya. shirkan oo maalintiisii labaad galay ayaa waxaa lagu hadlayay madax banaanida garsoorka wadamada Afrika marka loo fiiriyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maamulka waxaana ka qayb qaatay shirka wafdi oo hogaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Mudane Ibrahim Iidil Suleymaan iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibrahim Dhiblaawe iyo xubno kale waxaana goobjoog ka ahaa shirka danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan danjire Maxamed Cabdullaahi Ogaas gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa cadeeyay wufuudi ka qayb galayay shirka inay isdhaafsadeen sidii loo heli lahaa garsoor madax banaan marka loo eego dhanka maamulka maaliyadda iyo dhanka fulinta xukuumadda ka soo baxa garsoorka waxa ugu muhiimsanaa maanta oo laga hadlayay madax banaanida garsoorka laga hadlayay madax banaanida garsoorka kaliya ma aha inay ku qoran tahay dastuurka iyo qaanuunka inuu garsoorku madax banaan yahay taa waxa ka muhiimsan sida looga dhawaajiyay shirka dhexdiisa ama halkan aan isugu nimday in madax banaani ay jirto xagga dhaqaalaha ah inay jirto madax banaani xagga maamulka ah inay jirto madax banaani xagga fulinta ah in la fuliyo garsoorka xukuumadda ka soo baxa inay jirto maal ahaan iyo xagga xoolaha miisaaniyadda inuu madax bannaan yahay inay jirto inuu madax bannaan yahay xagga maamulka uu ka madax bannaan yahay fulinta inuu ka madax bannaan yahay anaka kale gudoomiyaha ayaa xaqiijin sidoo kale shirka looga hadlay sidii loo horumarin lahaa garsoorka dhan walba sida dhisida hay'adaha garsoorka iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha garsooryaasha Afrika si ay ula jaan qaadaan wadamada horumaray waxa aad loogu falanqeeyay oo si fiican looga hadlay arrinta horumarinta garsoorka haddii aan lahayd xagga mu'asasadiisa in la horumariyo haddii aan lahayd xagga tababarada haddii aan lahayd xagga maamulka iyo in computerized laga dhigo waxyaabaha cajiib kale oo halkan kula kulmay waxa kamid ah China oo kale tajribadeedii in ay tahay qaaditaanka la qaadayo maxkamadda inay live tahay oo la wada dhageysanayo waa arrin aad iyo aad macnaha horumar u leh oo halkan ka barnay wax fara badan oo tijaarib ah oo yaan halkan ka barnay waxaan rajaynayaa garsoorka inuu insha Allah uu ka faa'iideysan doono tajribadaas aan halkan kala kulannay shirkan ayaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo maalinta bariya iyadoo lagu ballansan yahay in lagu hadlo arrimaha tahriibka iyo khatarta uu ku hayo wadamada Afrika Yuusuf Maxamed Macallin Kashmir warbaahinta qaranka caasimadda dalka Suudaan